أنا وهذا السلام يا ولا ليال سلم فلان أيام كسوق على إذا المسيدين لكن كله واحد اعتقار أصحابته إذا كم إذا إني فيسبوك جيران ماشى واحد نقطة ميل أفر لبعتن كصعبة لو جرو ولا جوجو آد بعدي السلام يا كل جن ومهد سنتين waxaan rabaa wax yar oo macna lahayn macna leh laakiin aan ku dheeraanin inaan ka hadlo waxaan moodaa in Facebook oo waa social media horta waa bar lagu kulmo dad badan oo markoodii horena maaragtay deegaan kala duwan ku dhashaa ku jira waxaa ku jira dad aba wanaagsan xagga ilmanimada ka soo helay waxaa ku jira Facebook dad maxay ahayd toonay waxbarasho cilmi iyo maadi iyo waxaagiba soo maray marka waxbarashada laga hadlaayo cilmi waxaa la dhihi karaa marka diinta islaamka loo fiiriyo qofka diinta islaamka barta qofka kale oo diinta islaamka baran laakiin cilmiga kala barto waxa la yiraahdaa cilmi maadi oo barto qofka saajid waxa bariyahan aad iyo aad walwal iigu haaya kulay dad badan oo kalena walwal ku haaya akhlaaqiyadkeena aad iyo aad u hooseeya siiba maadaama Facebook uu yahay meel lagu fiirtamaynin oo inta la dagaalamo la iskala reebo reerkii kii xoog leh oo reerkii u haraynin waxa moodaa aflagaadada ayaa badan qof kasta oo Soomaali ah oo anigu sidaan aaminsanahay ma jiro qof Soomaali oo aan islaamnimo ku dhalan inuu jiro aniga ma aaminsani waxa aaminsanahay gadaalan ka edab daraan hadaan doono laakiin qof kasta oo Soomaali inuu islaamnimo ku dhashay qof kasta oo guri islaam ah ka yimaadana akhlaaqda asaasiga ee qasab waa inuu yaqaan waay marka waxa cajiib ah oo laba aan isqabanaynin ah waa ognahay inaan isku mid ahayn inaan isku aqli ahayn inaan isku akhlaaqiyad ahayn inaan isku heer aqooneed ahayn inaan isku shakhsiyad ahayn dadkuna kala duwanaanshaha ayay wax ku yihiin laakiin waxa cajiib ah oo wax laga yaabo ah in marka la fiiriyo boqolay marka loo fiiriyo inteena badan aan noqono dad xun oo akhlaaqada aad ugu liito tanaan ka walwalsanahay marka dadka hadda koray ma aha laakiin waxaan ka walwalsanahay carruurta annaga aan dhalnay ama kuwa aad qasab ma carruurtina aga dhashay laakiin waxaa ogaataa qof kasta qof weyn ah ilmo kale oo ka yara ku dayanaya qof ka yar ayaa ku dayanaya qof kasta oo jira adduunkan qof baa role model u yahay qofka oo role modelka u yahay marka oo ku dayanaya waxaa la rabaa inuu wax wanaagsan kaaga daydo qofkaas bulshada waa badan tahay waana kala duwan tahay qasab maaha inuu isku wada mid noqoto laakiin waxa wax aad looga cajiibo ah oo aad loola yaabo ah in annaga marka percentage loo fiiriyo aan noqono dad intooda badan akhlaaqdooda xun tahay taas marka maxayna dhaxal siinaysaa waalidiintii anankana dhalay meeshii hadday dhinteen aan qabriga uga ducayn lahayn hadday nool yihiinna ayna sharaf u soo jiidi lahayn iyo ixtiraam because waalidka hadduu dhinto iyo hadduu nool yahaba magaciisiyaa sidataa magaciisiyaa sidataa hooyada iyo aabbaha hadday dhinteen oy moyto yihiinna bas qof hooyo la-aan iyo aabba la-aan dhasho ma leh qof kasta hooyo iyo aabbow leh xataa hadday adoo sabi ah dhinteen sa adiga u dhaqanto ayaad sharaf ugu soo jiidaysaa ama xumo ugu soo jiidaysaa waxaa aad iyo aad marka wax laga yaaqyaaqsooda ah qaabka aan u dhaqmayno
sidii dabaal la soo daayay dabaalla doqomo ah oo meel ku xiraysnaa oo inta la soo daaya la yidhi halkaan ka hadla camal ya ayaa u dhaqmaynaa. dadku wuxuu ku kala duwanaan jiray da'da, wuxuu ku kala duwanaan jiray aqoonta iyo heerka qofka bulshadu kaga jiro. waxaa moodaa hadda wixii dhan inay isla sinnaadeen. waxaad arkaysaa qof weyn oo da'diisa iyo aanay islahayn wax afkiis ka baxaayo. ummad ahaan ma dhihi kartid because umma marka la dhahaayo ummad marka la dhahaayo dadka oo dhan waaye oo wada jiro waaye ya aniga keligay ummad ma ahaa karo, qofka keligiis ummad ma ahaa karo. Soomaali marka la dhaho aniga markii lay arko waa ina example u noqdaa, tusaale fiican inaan u noqdo waaye qof kasta oo Soomaaliya oo aniga dhaqankayga markaan wanaajiyo qof kasta oo ajnabi ah oo qof kale oo Soomaaliya arka Caasha halkaas maraysa, Xabiiba halkaas joogta, Axmed halkaas shaah ku cabaaya, markuu arko qofka aniga wanaagayga arkay inuu soo xusuusto oo yiraaho waaye alla Caasha iyo Axmed waxay ku sanjiyihiin aamina oo si fiican u dhaqmaysa. waa muhiim marka meel kasta oo joogto dal joog ama dibad joog waxa muhiim ah inaad si wanaagsan u dhaqanto. ta kale waxyaabaha yaab kale oo aad fajac ka keenaa waxa kamid ah qof oo gol gaala tahay ma jiro. kulli islaam inaan nahay islaamnimaan ku dhalan islaam inaan nahay aaminsannahay, haddana dhaqankeena waa ka duwan yahay. war islaamnimada rocket science ma aha inaad fahamto. islaamnimada waxa laga rabaa aqli adinkaaga iyo afkaaga in laga nabad galo waayo kow marka ugu horeyso ya markaad qirto jiritaanka eebe oo aad qirto jiritaanka nabi maxamed oo aad qirto malaa'igtiisa oo aad qirto kutubtiisa oo aad qirto qardadta eebe oo aad qirto maalinta yawm qiyaamaha oo aad shanta tiir islaam iyo lixda iimaan intaas marka aad qirto waxa loo baahan yahay in aad ogaato islaamnimada qof kale adiga inay ku suubiso maaha, adaa laga rabaa inaad samayso. aflagaadadu meel ay ku fiican tahay mada Soomaalida mar hore ka mahmahday. waxaa la yiri aflagaado nabadna waa ka kaxaysaa, colaadna wax kaaga ma tarto. nabadgelyadana waa ka wada aflagaadada. qof aad afka ku taagto jaq ku tiraaho qofkaas ya nabadgelyo idinka ma dhaxayso. xoogna haddoo rabo waa kaa badan yahay oo maanta haddii waqti la isugu yimaado waxaa laga yaabaa inuu inta kor kuu qaado dhulka kugu dhufayo ya waa adoo xumo majamo xun firiq majamaha ka siiso hada tabarba ku dhammaynaa dhici karto. laakiin meesha tan aanu ku wada jirno oo Facebook la yiraaho oo Twitter la yiraaho hadda waxaan arkaa waxaad arkaysaa Twitterka dadkii muddo dheer samaystaan ku jira ugu yaraan 25,000 qofood ka badan ay la saaxiiba oo kala barobar ajaanib yihiin. dadkaas ajaanibta haddaan maanta cay la koro anigu bas ceebeeye mooye iyaga cay waxba kaga qaadi maayo ya waxa kaleeto oo aan example u noqona talow taala Soomaalidu ma wax noocan aan tan uyay tahay waa Soomaali oo Soomaalida masana u dhaqantaa balale wax kale lama dhahay. shaqada adiga aad hayso kuma xirra akhlaaqdaada waa kala labo. shaqo kasta qofku qaban karaa laakiin ina akhlaaq lahaato adar in laga baryo ma ya in laga baryo ma aha ina akhlaaq lahaato. okay maxaa keenay in sheekh iyo shariif iyo madax iyo mid kale ma kala naqaano aflagaado iyo fikir dhiibasho lama kala yaqaan. qof baa fikirkiisa iska dhiibanaya oo leh waxa anaga saana u arkaa mid kale halkan ka soo boodaya oo waa fuulaya qofkii fuulaya markaas aflagaado la fuulaa maxaa